waxaa magaalada washington ee dalka maraykanka isugu yimid golaha muslimiinta maraykanka oo ka arrinsanaya qadiyad qusayso muslimiinta golaha oo ka kooban ilaa iyo konton dawladood ay ku midoobeen muslimiinta maraykanka ayaa kulamo la leh labada aqal ee koongareska maraykanka iyo golaha wakiilada culimada halkaasi isugu yimid oo ay ku jiraan kuwo badan oo soomaali ah ayaa koongareska kala hadlay tabashooyinka ay qabaan dadka muslimiinta ah ee maraykanka ku nool oo ay ugu weyn tahay caburinta ay sheegeen in ay kala kulmeen taageerada ay u muujiyeen falastiiniyiinta وأي كوس عتدو إسرائيل ولمدان أيانا دل بدين دخل الله سود داية دل الحر حري يجا إيه أدرين كودا عبر يسي أي تاجر وموجان فلسطين شيخ يوسف عبد عبد الله كما ذا أحمد كم ذا دل الله هسي مسلمين تيا شاقي إن أي كل هذا الأيان لبدا أقل أي شرع الدجنت مرايكن كقد يد قصيصة مسلمين تجودها يا دي بدأ شيخ يوسف أوربهين تلا هذا الأيان شاقي إن أي كل هذا كونغرسك iyo golaha wakiilada in la dhowra xuquuqda muslimiinta gaar ahaan midda ay u leeyihiin inay isku soobax u sameeyaan waxa uuse gaare farta ugu fiiqay dibadbaxyada looga soo horjeeda dhibaatada ka socota haza ee ka socota qaar ka mid ah jaamacadaha dalka maraykanka shiiqan oo ka madax ee mid ka mid ah dalladahaasi muslimiinta maraykanka ayaa dhanka kala sheegay inay jiraan muslimiin badan oo loo xirxiray dibadbaxyo ka socda jaamacadaha maraykanka shiiq ayaa sidoo kaleeta dhanka kala xusay in aqalka kongareska iyo wakiilada ay kala hadli doonaan arinta xajka oo u sheegay in tiro aada u yar oo muslimiin ahay sanad kasta aadaan waxa uu intaasi ku daray in muslimiinta maraykanka lacagaha xajka ay ku aadaan ay sidoo kaleeta aada u badan yihiin dalka maraykanka waxaa muddo laba todobaad ah ka socdo dibadbaxyo ay dhigayaan ardayda jaamacadaha kuwaas oo kasoo horjeeda dagaalka ka socda khaza boqolaal askari oo boolisa ayaa weeraray jaamacadda colombiya ee magaalada new york si ay u kala eryaan dibadbaxyaal taageersan falastiin oo la wareegay dhismaha sawirro halkaasi laga soo qaaday ayaa muujinaya safaf dheeroo askar ah kuwaa oo fuulaya salaan si ay u galaan hoolka isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiye waxaa ka mid ah daawiynta dhiciska daaweynta dhalma la-aanta daawiynta infekshonka daawiynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daawiynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daawiynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalku waxaa ka howlgasha dictoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan daw linig